mid aad ii sheega isbaarad dambe oo qabiil, isbaarad dambe oo shaqsi, isbaarad dambe oo kooxeed, mar haddii la heshiiyo inaysa dhicin mas-uuliyaddeeda dowladda iskale idinkuma lahidin. Dhul laysku sheega doono, yacni qof walba booskiisa uu leeyahay, deegaankiisa uu leeyahay, ninkii nabad ku noolaa waayeen oo nabadda diidana asaa tagaya. Intii ugu horeysa meeshaan saddex xusuusooda waaweyn ay igu leedahay. Horta qabuurahaas, qabuurihii maalin maxamuud ku asnaynta ba aabahay maxamed cali raaga ku asan. Horta maalintuu ku dhintay aa igu dambaysay. Laba xusuusoo kalena waa ay leedahay. Dhaawacii igu horreeyay meelahan anagoo deganaa geedka aan geed ka soo dhacay isbitaal meeshaan ku yaalla laakiin markaasna aad aan u yaraa. Waxaan rajaynayaa war xumo lagu waayay maanta inay ku ekaato. Haddii la yiraahdo dadkan ayla ahayn maalintan dhashay iyo maantana un waa isdildilayeen waxbaa ka dhexdhacaya haddana ma kala tegeyn. Maalin lahay ciddan iskuma soo noqon, ha kala guurto, ma ulin meesha. Haddana waxaas wax hadda taagan iyo wax ka weyna waa ka soo dhaqmeen, waana kasii dhaqmi doonaa. Maanta duruufaha taagan iyo duruufo hore kala duwan. Maanta cadow caama oo labadeena intaan isku ba'no ayaguna kadib inayna addoonsadaan rabaan ay wanka keen, gabadha keen, beesada keen, badarka beerta kaaga soo baxay keen, geedkaas fadhiiso, dadka keen, intaas dhahaya meel jooga. Marka haddiiba cadow caama aan leenahay sabab annaga si qaas aan isugu soo jeesanaaho ma jirto. Oo wiilasheennii la rabay inay dalkan difaacaan oo ay barwaaqo ku noolaadaan oo adduunka dadka jooga ay la tartamaan inay ii sheeg geeda kala harso waayaan waa nasiib darro weyn waaye, waa talo xumo weyn waaye. Xigmad iyo dad wax garta ka soo go'ana maahan. Waxaa la yidhi ariga ma aragta waa dhici kartaa been inuu dudo laakiin ridu been ma dhutuso. Yacnii geed inuu mudo oo been ma sheegi karta ridu, laakiin waa dhici kartaa inta oo waxbaa guulguul ku dhaco inay iska dudo waa dhici kartaa, laakiin iyadoo ma hinti karto. Colaadda meeshaan taallaa mid qarsoon ma ahno, wax beenahu meeshaan ma yaallo, col runaha meeshaan yaalla. Waxaana rajaynaynaa inay haddii la yidhaahdo haddaan iska kaashanno waa dami karnaa, waana ka gudbi karnaa, nabadaana u bedeli karnaa. Horta wax alla wixii colahay waxaan kusoo ballanay qolada kaleeto wadahadal loo bedele, wadalha loo bedelo. Nimankaas odayaasha xabad joojin ay kusoo dhawaaqeen, idinkana xabad joojin inaad ku dhawaaqdeen ayaan jecelnahay. Iskana kii dhixin baxbaxayno ma dhahayno, libaaxa dhigiisa idinka qaba intaad dhahdaan iskama tegayne, waa idin dhex joogaynaa haddii la yiraahdo. Muddadaad qabataanna waa idiin imaanaynaa annagoo intaa ka culus. Haddii la yiraahdo waa ay imaanaynaa. Gogosha dambe aan keenaynaa madaxweynihii iyo systemkii meeshaana keenaynaa ayagaana la arkaya. Lakiin mid aan idin sheega, isbaarad dambe oo qabiil, isbaarad dambe oo shaqsi, isbaarad dambe oo kooxeed, mar haddii la heshiiyo inaysa dhicin mas-uuliyaddeeda dowladda iskale idinkuma lahidin. Dhul laysku sheega doono, yacni qof walba booskiisa uu leeyahay, deegaankiisa uu leeyahay, ninkii nabad ku noolaa waayeen oo nabadda diidana asaa tagaya. Laakiin haddii la yiraahdo waxa hadda taagan inaysa sii taagnaan, mar haddii inta laga heshiiyo wax la kala saxiixdo. Haddaa waxaan u sheegaaye wiilaa habartiisa adoogiisa isku ag dirireen, qof kalena meesha ma joogin. Haddii lagu soo baxaa la yidhi wariyaha habartii odaygaa gardarnaa, anuu qof hebelaa gardarnaa iyo hebelaa gardarnaa ma dhihi kare. Hadda kadib wixii qofkii wixii lagu ballamay jabshaa gardaran ugu. Maalintaas wixii meeshaas laysaga yiraahdo ciddii ka baxda gardaran, tobankaas maalmoodna xabad joojintaasna waxaa lagu dhawaaqo qolo walbana dhinaceeda wixii jirana dadka ha ka daaweyso, ha laysku yimaado, muddo shareecadaas ha la qaato. Annaguna waa idinka tegi mayna haddii la yiraahdo, waana idinla joogaynaa gogoshaas weyn. Waxaana ka dhigi doonaa haddii la yiraahdo in colaadaba meeshaas ay ka baxdo. Maalin hadda in col dhacay in kale aan la kala jecnayna waa la tegi doonaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad dowlad noo hana qaado oo dadkan kala celisa oo dadkan jihaysa oo dadkan nabadaysa oo dadkan maxkamad u noqoto oo dadkan boliis u noqoto oo dadkan jihaysa in Ilaahay noo sahlo xoog badan. Aan rajaynayaa dowladdu meel kasta qoray kula joogtaa gudaha nabaday uga shaqayso maba jirto. Hadda ninka ceel aal axmed nimanka joogo hawaali abgaal shabaab ay isla dilaan iyagu isma dilaan, nimanka furuntaas joogana shabaab isla dilaane iyagu isma dilaan, nimanka dhexdan ku jiro nabadda haysta ay kibir kala cadoo isdildila. Horta marka nimayaho nabaddaana iskama imaanina waa la keenay. Hadda guushii la gaarana in hadda idinka awaardiisaan in laydinka waardiyey lama rabo.
nabagina ku saliy anaga hawsha noo taala waxay tahay dalkan in guud ahaan dawladnimadiisii caali ku lacday in la soo celiyo waxa hortaagan nabada iyo nolosha iyo dawladnimada iyo barwaaqada iyo sharafta waxa naga hortaagan waa shaab ee intaan hadda naga hortaagan ilaahay kuwii nabad isku kaayna soo ceshay ilaahay naga dhigo khiyaari waa imaanay salfudeed leedahay kuma yaqaan salfudeed in caasa lagu hantaa samar xumo leedahay kuma yaqaan dhankaas ah hoogaa lagu hantaa ninkii hadda aan la cilu waayna waa loo jeedaa oo aan kolba anaguna ma seexan doono maanta duufa kadan birrinu safakanayn haa dowladu waxa la yidhi ayda kaa gacan dheer waa ka shaqayn doonaa annaga nabadiinaan rabnaa wanaagiinaan rabnaa walaaltinimadiinaan rabnaa danta taalo shabaab ugu horeeyaan idinka maarmin inaad nabad ku noolaatoona meeshaan aanu la waardiinin aan joogo idinkuna aan joogtiinaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya haddii xitaa dhinacayna dayac ka jira dhinaca dowladda ama maamul state ha noqoto ama maamul dowlad ha noqoto ama mid degmo ha noqoteen inaas dhuudhuujino oo qof walba waajibaadkiisa oo guto waa ka shaqayn doonaa haddii ilaah yiraahdo khiyaaray xilkii xumeyntana waa idinka qabnaa nabaddaad wada jirteenna haddii ilaah yiraahdo sii wada midda maanta taagan in laga gudbo aan ka wada shaqeyn haddii ilaah yiraahdo waa mahadsan tihiin waqtina soo qabta goobna soo qabta annagana waa idin soo noqonaynaa soona kala harimayn haddii ilaah yiraahdo waana mahadsan tihiin.